madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa qaabilay ergeyga midowga yurub u qaabilsan geeska afrika gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo safar ugu maqnaa dalka turkiga ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan ee magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa magaalada muqdisho ka dhagax dhigay warshad soo saari doonta dharka ciidamada oo laga hirgelinayo caasimadda soomaaliya akhbaraadka caalamkana waxaa ka mida dowladda maraykanka ayaa joojisay tababar ay siin jirtay duuliyaal u dhashay waddanka turkiga kadib markii dowladda turkiga ay heshiis la gaartay dalka ruushka oo ku aadan iibsiga gantaalada difaaca habeen wanaagsan mar kale daawadayaal u diyaar garooba warka telefishinka qaranka soomaaliya oo faahfaahsan oo idin ambaqaado anigu cali cabdulqaadir cali insha allah madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo maanta kulan la yeeshay ergiga midowga yurub u qaabilsan arrimaha geeska afrika ayaa kala hadlay xoojinta xiriirka labada dhinac sida warkana uu ku faahfaahinay wariyahayaga muxdiin macalin cabdulle alakis randos wakiilka gaarka ah ee midowga yurub u qaabilsan geeska afrika oo uu ehliyey safiirka midowga yurub ee soomaaliya waxaa madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ay si gaar ah diradda ugu saareen kulankooda doorka midowga yurub ee dhinacyada amniga shaqa abuurka dhaqaalaha garsoorka iyo dhinacfinta soomaaliya sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta iyo xidhiirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka mudane cabdinuur maxamed axmed madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu maanta ku qaabilay xafiiskiisa wakiilka gaarka ah ee midowga yurub u qaabilsan geeska afrika mudane alex randos iyo safiirka u matala midowga yurub jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane nicolas berlanga waxayna ka wada hadleen kaalinta midowga yurub uu ka qaato dowlad dhisidda soomaaliya gaar ahaan dhinacyada amniga horumarinta dhaqaalaha shaqa abuurka iyo taageerada ay midowga yurub ku bixiyaan sidii loo hagaajin lahaa wax weyna looga qaban lahaa hay-adaha garsoorka iyo kuwa ka shaqeeya sarreynta sharciga waxay kaloo ka wada hadleen arrimaha dayncafinta oo runtii midowga yurub uu kaalin mugla ka qaato taageero dhaqaale oo si toosa ay u helayso soomaaliya ilaa sannadda 2020-ka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa waxyaabaha kulanka lagu soo hadal qaaday waxaa sidoo kale la isla soo qaaday oo aada loo falanqeeyey arrimaha gobolka guud ahaan ka taagan haddii ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga sidaan ognahayna yurub midowga yurub waxay kaalin la taaban kara ka qaataan howlaha hortabinta uleh dowlad dhisidda soomaaliya midowga yurub wuxuu taageero ballaaran ku bixiyaa arrimaha amniga soomaaliya oo ugu horeeyaan dhismaha ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta u jooga soomaaliya ee amisom waxaa kale oo dhaqaale ilaa 100 milyan oo yuuro ah ee yurub ilaa 2020-ka ku bixinaysaa sidii taageero toosa oo maaliyadeed loo siin lahaa dowladda federaalka soomaaliya midowga yurub ayaa soomaaliya kala shaqeeya dhinacyo badan oo muhiim u ah dalka muxyiddiin macalin cabdulle s n t v muqdisho xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda soomaaliya ayaa maanta garoonka dhinacadda ku soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya cabdiweli ibraahim sheekh muuday oo maanta dalka dib ugu soo noqday kadib markii safar ugu maqnaa waddanka turkiga wariyahayaga ibraahim guule isxaaq ayaa ka warramaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane cabdiweli sheekh ibraahim muuday oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka turkiga ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho ku soo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka mudane cabdiweli sheekh ibraahim muuday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa u mahad celiyey wasiirada iyo xildhibaanada soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay bismillah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah bacd assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu bacd assalaam waa mahadsantihiin waxaan idinkaga mahad celinayaa aad iyo aad boqolkiiba boqol soo dhaweynta ay soo dhaweysaan idinkaga mahadcelinaya xildhibaanada asxaabta meesha wada joogto dhan qof walba magaciisa iyo mansabkiisa ayuu ku salaaman yahay aan ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh asxaabta dhan waa idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntiinna khayr laha idin siiyo inta maqan ciid mubaarak
soo noqosho wanaagsan xildhibaanada inta joogta isoo dhaweysay inta maqanba oo isoo dhaweyn lahaydba dhammaantooda oo mahadcelinayaa. Idinkoo mahadsan soo dhowaada waa idinkaga mahadcelinayaa, soo dhaweyntiina wixii dardaarana iyo wadatashi iyo howl ahna meelahana isla tegi doona insha allah haddii ilaahay yiraahdo. Ibraahim Gulle Isxaaq, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. warshad loogu talagalay inay soo saarto dharka ciidanka ayaa laga hirgelinaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo aasaaskeeda maanta u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre. wariyahayaga arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa ka warramaysa. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay dhismaha xarunta warshadda soo saaraysa dharka ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. warshadan oo soo saaraysa dharka ciidanka oo leh tixraac fudaynaya in askari kasta oo Soomaaliyeed uu helo labis leh lambar u gaar ah ayaa looga maarmayaa dharka ciidanka ee laga keeni jiray dibadda iyo in dharka ciidanka ay isticmaalaan shaqsiyadan ciidanka qayb ka ahayn. dowladda Turkiga ayaa ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya warshadda soo saaraysa dharka ciidanka iyo dhammaan waxyaabaha ay ku shaqaynayso, waxaana hadda gacanta ku haya dowladda Soomaaliya iyadoo la howlgelinayo warshadda marka uu dhammaado dhismaha xarunta ay ku shaqaynayso. taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa fulinaya dhismaha warshadan oo qorshuhu yahay in lagu dhameeyo sanadkan gudihiisa, iyadoo qalabka lagu dhisayana ay soo saarayso warshad ay leeyihiin ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey. ra-iisul wasaare Khayre oo kormeeray warshadda qalabka dhismaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa bogaadiyay taliska asluubta dadaalka ay u galeen in dib loo howlgeliyo warshadan, waxa uuna faray in xilliga loogu talagalay ama loo qorsheeyay lagu dhameeyo dhismaha warshadda soo saaraysa dharka ciidanka oo muhiim u ah dalka, qaybna ka qaadanaysa horumarinta amniga iyo qalabaynta ciidanka Soomaaliyeed. wasiirka difaaca ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, safiirka Turkiga iyo saraakiil kale ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu dhagax dhigayo warshadan soo saaraysa dharka ciidanka qalabka sida. taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa warbaahinta qaranka warbixin ka siiyey warshadan iyo waxa ay qaban doonto. bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa sharaf weyn noo ammaantay inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu noogu yimaado meeshan goobtan oo laba ujeedaba uu ra-iisul wasaaruhu u yimid. kow, inuu dhagax dhigo maanta warshad weyn oo soo saari doonta dhammaan dharka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. labo, inuu soo eego ra-iisul wasaaruhu warshadii qalabka dhismaha oo soo saaraysay bulukeetiga, interloga, tuubooyinka, derbiyada waaweyn oo shubka ah, shubkii, laamigii, wixii oo dhan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku guulaystay inuu dib u kiciyo ayan u shaqayso shaqo bilowda maantay, taasoo hadda productionkii ama wax soo saarkeedii qayb ka mid a lagu dayactiraya dalkii oo lagu sameynaya hadda taalooyinkii qaranka lagu dhisayo. marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha booqashadiisaas iyo dhexadhigga maanta uu sameeyey. warshadan dalka Soomaaliya waxaa ugu deeqay dalka walaalahan ee Turkiga ayada dhanba, tan dhismaha, tan qalabka, tan kida iyo tan dharka ciidamadaba, hase yeeshee muddo dhowr sano ah laga soo bilaabo 2016 ayay qaarna iska yaaleen, qaarna howlgab ahaayeen. saas daraaddeed baad madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaruhu waxay go'aamiyeen ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu gacanta ku qabto, dibna u kiciyo, wixii dhismo u baahana dib u dhiso. saas awgeed baanu tii dhisnayna howlgelinay, tan cusubna maanta uu ra-iisul wasaaruhu u dhaax dhigay oon doonayno ugu dambeyn bilowga sanadka soo socda inay dharka ciidanka soo saarisa bilowda hadda la idin. dhismaha warshadda soo saaraysa dharka ciidanka ayaa qayb ka qorshaha lagu xoojinayo tayeynta ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. mahadsanid Nasra. wasiirka boosada isgaarsiinta iyo teknolojiyada dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu maanta magaalada Muqdisho uu tababar uga furay shaqaale ka socda
wasaaradaha boostada dowlad goboleedyada dalka kuwaasi oo lagu baranay casharaha la xiriira maamulka astaanta internetka ee dalka Dadso tababarkan oo lagu baranayo farsamada maamulka astaanta qaranka ee internetka dalka ee Dadso way ka soo qayb galeen shaqaale ka kala socday wasaaradaha dowlad goboleedyada Puntland Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa muddo 3 maalmood uu socon doonaa ay ku baran doonaan shaqaaluhu casharo la xiriira maamulka farsamo ee astaanta internetka dalka tababarkan ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshe baahinta isticmaalka astaanta qaranka ee gudaha dalka gaar ahaan in wasaaradaha her dowlad goboleed ka caawiyaan howlaha la xiriira maamulka farsamo ee astaanta Dadso sida uu sharaxayo wasiirka wasaaradaha boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalka Soomaaliya mudane engineer Cabdi Cashuur Xasan oo tababarkan ka furay magaalada Muqdisho laga shaqeynayo sidii loo horumarin lahaa loogana dhigi lahaa standardka caalamiga oo kale waxaan si wanaagsan in maanta la soo gaarsiiyay saddexda astaamood ee Afrika ugu horeeya in Dadso ay ka mid tahay taasna waxay ku timid juhdi iyo dadaal badan aqoon-yahanada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dowladda iyo maamul goboleedyada oo isku tagay ayaa ka mirey dhalay in muddo sanad gudahood ah heerkaas la soo gaarsiiyo maanta marka waxaynu taagannahay marka in hoos loo daadajiyo farsamadii iyo maamulkii Dadso adeeggan uu gaaro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wasiirka boostada Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedada himiladan iyo hiigsiga wasaaraddu ay tahay in la helo isgaarsiin leh halbeeg caalami ah oo lagu baahiyo dalka oo dhan waxaa marka maanta farxadii ah intii noo Soomaaliya inuu maanta aad wax kala fiirsano hal qof oo ajnabi ah ma jiro marka meel kasta sektor kasta waxaan rabnaa inaan gaarsino adiga aad isku filnaataa sida hadda Soomaaliya isku filnaatay tababarada kuna adiga aad ku dhibataa koonfur galbeed ama Puntland ama Jubaland ama Hirshabeelle ama Galmudug inaad maata isku filnaataan oo aad degmooyinkii iyo maartay qaybihii kala sii tababartaan oo aan degmo kale maartay aysan u baahan iyo markii ay la soo wareegtay wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dalka gacan ku haynta astaanta internetka dalka Dadso ayaa waxaa lagu kordhiyay horumaro farsamo iyo maamulka kuwaasi oo suurta geliyay in si fudud loo isticmaalo astaanta gudaha dalka wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa maanta nimcaan cabdiraxmaan xasan nimcaan hilaac oo ka tirsan fanaaniinta soomaaliyeed u magacaabay inuu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada qaranka soomaaliyeed ee waaberi wareegta kasoo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa maanta taariikhdu ay tahay 11ka bishii 6aad 2019ka loogu ogolaaday inuu ka mid noqdo hobolada waaberi nimcaan cabdiraxmaan xasan nimcaan hilaac oo ka mid ahaa fanaaniinta soomaaliyeed nimcaan cabdiraxmaan xasan ayaa waxaa markaasi loogu magacaabay inuu noqdo wareegtadan agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada waaberi maxamed xasan barrow agaasimihii hore wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada waaberi ayaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha wasaaradda warfaafinta arrimaha horumarinta fanka iyo isku xirka kooxaha heerka qaran shir wada tashi oo ku aadan qorshaha horumarinta gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ee jeneeriiso waxa uu daah furay shirka wada tashiga ee qorshaha horumarinta gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar waxaana madasha uu shirkani ka dhacay goobjo ka ahaa wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya agaasimiyasha guud ee wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa madaxdii ka qayb gashay waxa ay aragtiyo kala duwan kaga doodeen qorshayaasha kala duwan oo ay dowladda Hoose Xamar u diyaarisay in lagu horumariyo caasimadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sanadaha dhow ee soo socda iyo sida ku haboon dhaqangelinta qorshahani maadaama hadafku yahay in magaalada Muqdisho ay soo ceshato maqaamkii iyo burjigii ay caalamka ku lahayd iyo in magaaladu la tartanto magaalooyinka dhigeeda ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ee jeneeriiso ayaa gabagabada shirkani si guud ugu warbixiyay shirka qorshaha horumarinta gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar qorshaha horumarinta gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid aan muddo soo wadnay
سيدا وربعين تلي كسينا ككوابن لح قذب ورنتي أمارك نيني مهم متعب هرمك عاصمة دي قبل كبنادر وكم دين أرمها أمنيك أرمها سياسة دلولين هاي أرمها هرمارنتا دقالها أرمها بلشادة أرمها دي بوديسك هي ذها دولك قبل كبنادر iyo tan lixaad oo ah arimaha bii'ada ama environmentiga sababta wada tashigan waxay tahay in aan dareensanahay in qorshaan horumarinta caasimada uu yahay qorshe ka wada dhexeeya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan aragtidooda iyo fikradooda in lagu darana muhiim u tahay midda kale maamul gobolku waa maamulka aaminsan hay-adaha dowladda federaalku bacdama ay xaruntooda tahay caasimadii gobolkii annagana marti gelinaynay in ayagana aragtidooda iyo in lagu daro muhiim weyn ayay noo tahay waxaan rabnaa waxay tahay marka wada tashigan oo maanta warbixin laydinka siiyey in laydin soo diri doono kadibna aan rabno inaa wixii talo iyo fikir ah ka soo jeedisaan talooyinkii fikirka aad hadda maanta nala wadaagteenna runtii dhammaantood waxay ahaayeen kuwo muhiim u ah qorshaha aan rajaynayo in kooxdan ay qaateen wax talooyinkaas soo jeediseen laguna dari doono Nuur Saciid Taariil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay sii kordhayaan tirada horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibaya dowladda kadib markii ay sii kordheen howlgallada baaxadda leh oo ay wadaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya Maxamed Xasan Cali ayaa ka warramaya shirkan jaraa'id ee taliya ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta ugu qabtay xarunta wasaaradda gaashaadhiga ee magaalada Muqdisho ayuu kaga hadlay guulihii ugu dambeeyay laga gaaray howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan gobolada Shabeellada Hoose, Jubooyinka iyo Gado ciidamada xoogga dalka ayaa intay ku guda jireen howlgallada waxay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaano badan oo ay dadka shacabka ay ku dhibaatay jireen nabadiidka taasoo qasabtay in ay soo dhiibaan maleeshiyaad iyo horjoogayaal badan oo ka tirsan argagixisada sida uu sheegay sareegaas daahir aadan cilmiina qarshe ciidanka marka abaabul aadi aad badan buu ku jiray dagaalo fara badan oo kala duwan oo kala noocna lagu sameeyey dhammaantoodna guul baa laga gaaray ujeeddadii laga lahaa baa boqolkiiba boqol waxaan dhihi karaa fulinay waanu sii soconaa musa socono horaan usii soconaa waan dhammaystiraynaa insha allah waxaan rabnaa sanadkan 2019 inuu noqdo sanadkii ay ka baxeeyeen gacanta nabadiidka dalka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu farxiyo oon u sheego awood badan buu leeyahay ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu filan inuu ku dagaalamo ama la dagaalamo nimanka nabadiidka sidoo kale in khasaaraha uu gaaray Al-Shabaab ay markhaati ku tahay inay meel walba gobol kasta ay iska soo dhiibaan oo maanta xoog dalka Soomaaliya uu ku hayo dhowr iyo soddomeeyo nin oo Al-Shabaab oo weli aanu gudbin oo weli ku hayna gacanta ku hayna oo ayagu isu soo dhiibay iyo qaar la qabtay laakiin inta badan isu soo dhiibay waxaan u malaynayaa talooyinkii horey qaateen qolyaha isu soo dhiibay markay waxay arkeen inay war dakhaldan ay ku taagan yihiin taliyeena qarshe hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sharci ka fidisa ciidamada xoogga dalka waxa uu carabka ku dhuftay in haba yaraatee aysan jirin hub lagala baxay keedka hubka ee ciidanka xoogga dalka arrintaasi waxay u taalla waxa halanka sheegay ka waa beenta abuurka saliga waa ee propagandada Al-Shabaab roofulay maxaasimada xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa gaashaaniga hal noqdo ama kuwa qaybaha noqdo ama meerkasta haya ilaa hadda lama hayo taariikh hal qori oo laga qaatay marka warkaas waa war been abuura oon san lahayn cid alla cid u baahan oo wariye dhab oo lilaahay qabtana diyaar baa unahay inaan tusno ama meel kastoo ciidanku degan yahay inaan maqaasiin laga qaadan xubna la jabsan meel la jabsan ayshir been abuur way warkaas warna raadna ma laha warkaas ciidamada xoogga dalka ayaa bilihii ugu dambeeyay sii laba jabaaray howlgallada iyagoo kala wareegay maleeshiyada Al-Shabaab deegaano dhowr oo ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubooyinka taasoo lagu wiiqay awooddii ay isbeddey maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab محمد حسن ناشونال إذا عادي تي في غرنكا مقالة مقدشو
gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa xariga ka jiray dhismaha xarunta waaxda barwaaqo ee degmada warta nabada ee magaalada muqdisho dib u dhis lagu sameeyay markala nur siitaali dhismaha cusub waaxda barwaaqo ee degmada warta nabada ayaa waxa maanta si rasmi ah xariga uga jiray gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriiso iyadoo uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir mudane maxamed abdullahi maxamed tuulax iyo maamulka degmada warta nabada xarig dar kadib ayaa mas-uuliyiinta waxa ay kormeer ku sameeyeen xafiisyada kala duwan oo ay waaxdan ku howlgali doonto kuwaasi oo ka kooban lix xafiis waxaana hirgelinta dhismaha waaxdani ka mahadceliyey gudoomiyaha degmada warta nabada seene maxamuud warsame xabsi waaxdan ay tahay waaxda ugu dambeysa ee degmada warta nabada waax baa xaddeedu gaaraysana aad ay u weyn tahay ilaa iyo lix laamood shacabka deganna lagu qiyaasayo ilaa iyo shacab guri inta guri ku taalana lagu qiyaasayo ilaa iyo lix kun oo guri ku dhowaad intaasina ma awoodaan maxaa la yiraahdaa xaruntii degmada inay mar walba usoo shaqooyinka adeegyada ay u baahnaayeen ay u imaadaan tan oo maanta suurtagelin doonta in adeeg walba ay u baahnaayeen halkani ay ka heli doonaan gudoomiye ku xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamed cabdullaahi maxamed tuulax waxa uu sheegay in bulshada waaxdani ku dhaqan ay heli doonaan adeegyadii ay uga baahnaayeen maamulka degmada iyo kan dowladda hoose xamar waxaan u mahadcelinaynaa cid walba oo nagala qayb qaadatay iyo maamulka gobolka oo runtii mas-uuliyad iska saaray waaxdan quruxda badan inaan dhisno waxaan rabaa marka dadka degmadan degan fursad waxay u heleen inay adeegyadii maamulka degmada iyo howlihii shaqo ee amniga halkan waaxdan muddo ka maqnayd in dib loogu soo celiyo oo ay ka faa'iidaystaan ayagana waxaan faraynaa inay ilaalsadaan waaxdan quruxda badan amnigeeda iyo bilicdeedaba intaba inay ka shaqeeyaan gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriisu ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu xoogga saarayo hirgelinta goobaha danta guud ee bulshada waxtarka u leh gudoomiyaha degmada warta nabadda iyo maamulka iyo shacabkaba oo runtii u istaagay sidii dibudhis loogu sameyn lahaa xaruntan oo ah waaxdii barwaaqo dibudhiska xarumaha danta guud ee bulshada loogu adeegayana waxay mar walba maamulka gobolka u ahayd mudnaan gaara waayo maamulka shacabku mar hadduu yahay in shacabka loo dhawaado adeegyada shacabka loo fuliyana waa wax waajib muqadas oo nabada saara adduunka wuxuu ku dhismaa waxay tahay waddan walbaba kaalintiisu ka qaataa annagana soomaaliya haddii aan nahay weliba caasimadda aan nahay waxaa la rabaa waax walba iyo daris walba kaalintiisuna ka qaato dibudhiska dalka dibudhiska caasimadda caasimaddan siday ula tartanta caasimadaha adduunkana waxaa qasab nagu ah in meel walbo qurxin karno la qurxiyo Nuur Suciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Shaqaalaha wasaaradaha warfaafinta tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisay tiyaatarka iyo madxafka qaranka sida uu warkan ku faahfaahinay Cabdirasaaq Xaaji Suleyman. howlwadeenada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska soomaaliya ayaa markii lixaad qaatay doorkooda ku aadan isxilqaan dalkaaga ku dhiso iyagoo ka howlgalay xarunta madxafka qaranka si weyna isugu soo diyaariyay shaqa maalmeedka isxilqaan ee lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa hadhaadiga dhismaha bannaanka uga saaray xarunta tiyaatarka qaranka si ay u soo baxdo bilicda tiyaatarka qaranka oo inta badan shaqadiisi lasoo qabtay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska soomaaliya ayaa marka ay ku jiraan shaqada isxilqaan waa kuwa uu dareenkoodu aad u sarreeyo iyagoo ku faraxsan shaqada ay ka hayaan goobaha danta guud ee dalka waxaan maanta halkan u joognaa howshii isxilqaan oo dowladda soomaaliya ay iclaamisay oo xukuumaddu ay hormuudka ka ahayd waxaan xilligan diyaar u nahay in aan dardar gelino howlihii isxilqaan waxaan ku sugannahay tiyaatarka qaranka soomaaliyeed golaha murtida annagoo ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxaa maanta ku qornayn brograamka isxilqaan oo madaxweyneheena maxamed cabdullaahi farmaajo uu u igmaday in lagu dhiso waddankan dib u dhiska waddanka isxilqaan waxaan doorka uu madaxweynaana faray oo ahaa in dalkan isxilqaan lagu dhiso doorka maxamed maxaa cabdullaahi farmaajo amarkiisa waa qaadanay runtii waana markii lixaad waxaana ku faraxsanahay inaan maanta markeeda kale aan ka soo dhex muuqdo
saaki waxaan ka qayb galnay isxilqaan kaltankii lixaad waxaan ka shaqeynaynaa saad u jeedin tiyaatarka qaranka oo maraya heer gabagaba muddo 7 bilood ay shaqadii socotay markaan bilaabayna iyo maanta wax badan ayaa u dhaxay farqi weyn maanta waxa maraya gabagabadiisi in quraasta lagu xiro ayaa u dhiman maxmaan ciise cad oo shaqaalaha wasaaradda ku hoggaaminaya shaqadan isxilqaan ayaa sheegay inay ka wasaarad warfaafin ahaan ay diyaar u yihiin in ay si hufan uga qayb qaataan dhismaha dalka maadaama tiyaatarka uu yahay xarun ka mid ah xarumaha hoos yimaada wasaaradda warfaafinta ee wasaaraddu si xoogay u timiday shaqaale fara badanana ka soo qayb galay gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo dhalinyaro isugu jira farxad weyn ay noo tahay in tiyaatarka maanta xaaladiisa ay gabagabo tahay waxaanu mahadcelinaynaa shaqaalaha guud ee shaqaalaha soomaaliyeed madaxda wasaaradda warfaafinta iyo madaxda qaranka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb gashay barnaamijkan isxilqaan inuu hirgalo oo hore oo u socdo dhinaca kale mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ayaa shaqo baaxad leh ka haya madxafka qaranka oo ka soconaya dhisme xoog loo dib loogu dayactirayo cabdiwaaxid ibraahin axmed agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha soomaaliya ayaa isna sheegay in wasaaraddu mar kasta ay ka qayb qaadato barnaamijka isxilqaan dhowr jeera wasaaraddu agabka dhismaha soo gaarsiisay goobaha lagu dhisaya isxilqaan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha waxay mar kastaba diyaar u tahay shaqaalaheeda inay isxilqaan ay geliyaan fikirkooda maskaxdooda muruqooda iyo yacni hantidooda mararka qaarkood waxaa dhacday inay contribution ay iyagu jeebkooda ay yacni mishaarkooda ay iska jaraan ayna keenaan agab ka mid ah agabyada loo isticmaalo dhismaha runtiina waxay tahay wasaaraddu mid isku duuban shaqaalaheeda uu wada dhan yahay ayna ka howlgalayaan ugu dambayntiina waxaa labadan wasaaradood uga mahad celiyay shaqadan hufan ay ka qabteen xarumaha tiyaatarka iyo madxafka qaranka maryan aadan aamiin ahna suduwaha barnaamijka isxilqaan kuna bogaadisay shaqadan ay ka qabteen xarumaha danta guud ee dalka waxaan ku sugannahay goobihii lagu dhisaayay isxilqaan ee madaxda dalka noo asteesa inaan dhisanno maadaama aan gacanteenna ku burburino haddana aan gacanteenna ku dhisanno waxaa kaltanka ku qornaay wareegii lixaad wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha waxaa nala jooga sidaa arkaysiin aan dhex taaganahay wasaaraddii tamarta iyo kheyraadka biyaha oo atookadii lixaad ay ka shaqeynayaan saddexda goobood ee lagu dhisaayo isxilqaan wasaaraduhu isma saarno runtii labada wasaaraddu waxay ku jiraan wasaaradaha aada u firfircoon marka la eego hawshaan isxilqaan cabdirasaaq xaaji saleebaan warbaahinta qaranka magaalada muqdisho wasaaradda haweenka dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland waxay magaalada garoowe ka dahafurtay mashruuc markaasi loogu talagalay la dagaalanka xadgudubka ka dhanka haweenka kaasi oo muddo 3 sano ka socon doona puntland wariyahayaga maxamed muuse tarsan ayaa warkan ka soo diray xarunta puntland ee garoowe mashruuca kabidda bulshada iyo ka hortaga tacdiyada ka dhanka haweenka ayay wasaaradda haweenka puntland ka dahafurtay magaalada garoowe waxaana mashruucan uu qaban doonaa shaqooyin ay ugu muhiimsan yihiin sidii loo yareyn lahaa xadgudubyada lagula kaco haweenka in kuwa dhibaatooyinka la kulmay la siiyo fursado waxbarasho iyo in dhaqaale lagu taageero si ay uga soo kabsadaan dhibta soo gaartay ayna wax u taraan bulshadooda sida uu sharaxayo madaxa hay-adda ARC abuukar gacal iyo guddoomiyaha ururka kaalo maxamuud sheekh xaamud markii ay dhacaan xaalado ku saabsan xadgudubka loo geysto hablaha iyo in barnaamij dhaqaale loo sameeyo hablaha dhibaatadaas ay soo gaartay amaba u nugul inay dhibaatada noocaasi soo gaarto loo sameeyo mashaariic iyo barnaamijyo xagga dhaqaalahooda kor loogu qaadaayo iyo arrimahooda bulshada ah in la kordhiyo ama kor loo qaado aqoontooda in kor loo qaado awooddooda ka qaybgalka arrimaha khuseeya iyaga iyo bulshooyinkooda iyo deegaanadooda badanaaba wuxuu ku jihaysan yahay waa dumarka muxuu ahaaya hadday tahay xagga dhaqaalaha hadday tahay xagga aqoonta hadday tahay xagga ka qaybgalka arrimaha maaragtay siyaasadeed iyo arrimaha bulshadeedba iyo haddii ay tahay tacadiyadaba intaasoo dhan waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaan aada iyo aada uga faa'iidaysan doono
مشروع عن تجابه هو مدسد حسناء السعون دونا وحيسا كاشنا ايا بنقى قدونك يوزارة هوينكا وحنا فلين دونا هيد IRC يوروكا كالو فرينا او متالي سي سراكيش بنقى قدونك ايا شكتا ينوال بانك وطاقن يهي عاوين تددك التعديه ده لغولك عي اينا ارادة ايا دولادها كراسي شقين دونان سيدي لو عاوين لها كوا ديبتا لوغيستي There has been a growing recognition within the bank, however, that we also need to build the connections between our institutional partners and also the community level actors who are working on the ground with the members and communities. Wasiirka haweenka dowlad goboleedka Puntland Aamina Cusmaan Haaji oo kulanka ka hadashay ayaa bogaadisay dafurka mashruuca tijaabada ah waxayna dalbatay in lagu dadaalo habkii loo fulin lahaa mashruucan baan ugu faraxsanahay maanta stakeholderadii ama dadkii maxay ta kala duwanaa ee mashruucyada noocan ah ka qayb qaadan jiray inay maanta goob joog yihiin ama bahweynta haweenka oo qayb weyn ka qaadata sida aynu dhaqanka xun ee tacadiga dhanka ka ah haweenka u joojin lahayn waxaan rabnaa si mug buuxa oo mug leh inaynu hadii Alla idmo isaga kaashanno Maxamed Muuse Tarsan warbaahinta qaranka Garoowe waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya oo diyaasha dhaqanka ay ku baaqeen in lagu taageero dawladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda horumarineed ee dalka iyo xujinta guud ahaan dhamaanka wadanka sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdullaahi Maxamuud Amiin Qorshe kulan kan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo diyaasha dhaqanka Soomaalida ayaa waxay uga hadleen arrimo dhowr ah oo qusay xaalad dalka uu marayo taageerada ay u muujiyeen dawladda federaalka Soomaaliya ay baaqay u jeediyeen shacabka Soomaaliyeed kulanka oo qaatay saacado dheer ayaa odayaasha waxay ku lafugureen arrimo dhowr ah ayaa markuu soo dhamaaday kadib waxaa kulankooda ay ka soo saareen saddex qodob oo ay ka mid yihiin in la taageero howlaha dawladda sida amniga dalka horumarada kale waxay sidoo kale shacabka Soomaalida ugu baaqeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si xasilooni waarta shacabka ay u helaan Cismaan Maxamed Cismaan iyo Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo ka mid ah odayaasha ka qayb galay kulanka ayaa shacabka Soomaalida ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga isla markaana ay taageeraan nidaamka dowladnimo shacabka waxaan ugu baaqaynaa in duruufaha kala duwan ee hay-adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ku shaqeynayaan waad u jeediin bishii Ramadaan iyo bilihii lasoo dhaafay culays kala duwan ayaa shacabkuna meelaha qaar ka jiray dowladda laftigeedana dadaal iyo juhdi hay-adaha amniga gobolka Banaadir iyo gobolka Banaadirba way bixinayeen waxa aan soo jeedinaynaa oo aan leenahay warmatashiil iyo magacyo kala duwan dad dadaalaya oo juhdi iyo waqti hameen iyo maalin bixinaya inaan looga faa'iidaysan dadka Soomaaliyeed dabtoodi dowlad kale ma qabaan lamadaan dowladooda ah iyaga soo doortay inay dowlad ogolaadaan la shaqeeyaan hunuhunada la dhaafo dadka markii is ogolayn ay wax qaybsan karaan haddaan las ogolayn wax lama qaybsan karo saa darteedi waxaan soo jeedinaa aan ku raacsanahay guddoomiyahay waxay sheegeen hadda aradda ku sheega meesha in las ogolaado dowlad iyo shacab inaan hal wada wada marno maxamed xasan xaad iyo muxudiin xasan afrax oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta kulan ka qayb galay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankooda ay taageero ugu muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya dhanka kalena waxay dowladda ka codsadeen in la dedejiyo maqaamka ay yeelanayso caasimadda dalka ayadana waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe oo ka kooban madaxweynaha Barham Nasirka xukuumadiisa iyo labada aqalba in arrintaas la dedejiyo oo sida ugu dhaqsaha badan loo daweeyo oo loo daboolo arrintaas si aysan u sii banaanaan arrintaas ayadaa oo aysan meesha uga maqnaanin taasna ayadana halkaasaan u dhignay ciidamada amniga suga iyo bulshada ayaan isu dhibsan lahayn oo dhexmarka hore wixii sidii fududay lahay oo loola shaqo tegi lahay cadaawadan la iska dhali lahay gacan cadaawga la iska dhici karaa gacan waa la fashaqayn karaa waxaa fudud inay ku biiraan bulshada deegaanka oo Muqdisho hadday ganacsi tahay hadday odayaasha dhaqanka tahay hadday haweenka tahay hadday culimaadiinka tahay amniga in laga wada shaqeeyo wax mamnuuca ma jiraan waxaa kaloo ka hadalnay Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya in la helo iyadana mafalaadeera iyo maqaamkeeda oo laga soo saaro labada
وللي حرق لا يفضح دونه حرق إلا صار عبد الله محمود أمين عبد الله قرشي وربعين دقرنكا مقالة مقدشة مشاريع هرمرنيت وصر اللوغو قاضيو أدي قيدة بلشدة أياه لغب بلابي دقمدة عضل لأي قبلكا شبالة دحي degmada cadalle waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka shabeellada dhexe ee kasoo kabanaya dagaalada sukeeye ee ka dhacay dalka gaar ahaan dagaalkii lala galay kooxda al shabaab qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa in muddo ku taamayay in maruna ay heli doonaan barnaamij lagu horumarinayo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin hadaba munaasabad lagu dhagax dhigayay laba mashruuc oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan degmada cadalle ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi waxaana ka qayb galay madaxda maamulka hir shabeelle oo isugu jiray wasiiro xildhibaan iyo madax ka socotay maamulka gobolka shabeellada dhexe mashruucdan ayaa lagu dhisi doonaa dugsi hoose dhexe sare oo ay wax ka baran doonaan caruurta degmadaasi taasoo qayb ka dadaalka la doonayo in lagu horumariyo degmada sidoo kale mashruucdan ayaa waxa lagu dhisi doonaa guri ay yeeshaan hooyooyinka degmada maadaama haweenku laf dhabar u yihiin bulshada waana sababta keentay in dhismaha laga hirgeliyo degmada cadale gudoomiyaha ururka dhalinyarada fartuun aadan xeefo ayaa sheegtay inay ku aad ugu faraxsan tahay mashruucdan laga hirgeliyay degmada cadale ee gobolka shabeellada dhexe dhagax dhiga xarunta hooyooyinka iyo dhagax dhiga waxbarashada iskuulka waxbarashada waxaan leeyahay wadareer cadale waxa idinlayaa hambalyo hambalyo waxaad hesheen hooyooyinka waxaad hesheen xarun hooyooyin waxaa idin rajaynayaa xarun hooyooyin aa hesheen xarun dhalinyaran inaad heshaan gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa soo dhaweeyey in bulshada ku dhaqan degmada cadale ay helaan laba xarumood muhiim u ah hooyooyinka dhallinyarada iyo caruurta degmada dhalinyara cadaalanaha waxay nasiib u yeesheen inay maanta helaan adduunka waxaa ugu dara haweenka meeshay haweenka kushir lahayn abuurka haweenka haddii la sameeyeyna waxaa kuxi ugu doona waxyaaba qurubada aad iyo aad ufiicana waxaan rabaa horta inaan maanta ugu maal celiyo in loogu soo goodin in haweenkeena heracdahay lagu dhisan waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin xildhibaan cali siciid sheekh maxamed oo ka mid ah xildhibaanada hir shabeelle ayaa qaba aragtida in la horumariyo degmada cadale maadaama dadka ku nool degmadaasi ay ku tilmaaman yihiin nabad jecel waan jecel nahay inaan mataqaana loo daafurto labadaas xarumood iyo xarumo kale oo insha allahu tacaala mardow mataqaana ka bilaaban doono waa daafurta u horreeya laakiin intaas kalea ama doonto bulshada ku dhaqan degmada cadale ayaa aad ugu riyaaqday mashaariicdan laga hirgeliyey degmada oo ay ku nool yihiin maadaama ay heleen xarumo muhiima sida goobo waxbarasho horta intuu noo keentay ambana soo xusuusatay ba madaxdayna horta la cafi oo baahidayna ogaatay unoo sheeganay mashruucan wax weyn ayuu ii qabtay wax weyn ayuu naga tari doonaa hamigeyna waa siyaaday waa laba jibaaray waxaan u arkaa sanad barwaaqo waxay arrintan ka dambaysay wadatashiyo bulshada lala yeeshay kal hore wadatashiyaasi oo ku yimid dhismaha waxay arrintani ku timid wadatashiyo lala yeeshay kal hore bulshada taasi oo ahayd dhismaha iskuul iyo guri hooyooyin oo ay dadka deegaanku ay mudnaanta siiyeen ayna door bideen dowlad goboleedka hir shabeelle oo kaashanaysa deeqbixiyaasha ayaa waxa ay ka jawaabtay dalabkooda gudoomiyaha degmada cadale ayaa faahfaahiyey baahida degmada ay u qabtay inay hesho mashaariicda ceenkanay oo horumarineed cadale bashaara waa adigu leysateen brograamo fara badan kuwii ugu horreeyna haddayna aragtiinaan rajaynana insha allah madaxdeenna idin cadaadayn doonta si faahfaahsan bal haddii la eedmo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee guriyeynta dowlad goboleedka hir shabeelle ayaa tilmaamay in degmada cadale ay tahay degmo ku xeel dheer xadaarad ilbaxnimo sidaa darteedana muhiim ay tahay mashaariicdan laga dhagax dhigay degmada cadale marka horta midnimadaan la sii muujiyo waxa laala wixii niilo dhisana waxa ka saartaan in wixii niilo dhisana aad gacanta kusii haysataan ood ka soo qaadaan wixii wax adinka aad leedahayn aad ka soo qaadaan annaga ninka wasaarad ahaan howlaha guudii guriyeynta dowlad goboleedka hir shabeelle waxaan xoogga saari doonaa biillaahi kariim mashaariicdan iyo arto 32 ah in runtii qaabkay ku fuli lahaayeen runtii aan ka shaqayn doonaa annagana kastoo arrintu ay ahaataba mashaariicdan waxa ay markaasi wax badan ka kaabi doonta horumarka degmada cadale ee gobolkaasi shabeellada dhexe taa odayaal telefishinka qaranka soomaaliya ayuu warkan idinkaga imanaya akhbaaraadkii caalamkana waxaa ka mid ah
waxaa sii kordhay khilaafka diblomaasiyadeed ee saddex geesoodka u dhexeeya dalalka Maraykanka, Ruushanka iyo waddanka Turkiga kadib markii Ruushka iyo Turkiga ay ku heshiiyeen kala iibsiga gantaalada difaaca ee hawada S-400 taasi oo ka caraysay xukuumadda Washington. Waddanka ayaa tababarkan ay siin jirtay duuliyaal Turkiya joojisay kadib markii Turkiga uu la saxiixday dalka Ruushka heshiis hub dhanka difaaca hawada uu kaga soo iibsanayo dalkaasi Ruushanka. Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey tababarkii Maraykanka uu siinayay duuliyaashaasi kuwaasi oo lagu tababaray diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 sababo la xiriira Turkiga oo qorsheynaya inuu Ruushka kasoo iibsado gantaalada S-400. Tallaabada lagu joojiyey tababarkan ayaa kasoo hormartay xilligii la filayay maalmo kadib markii sihayaha xogayaha difaaca ee Maraykanka Patrick Shana uu markaasi xusay inuu sheegay dhigiisa dalka Turkiga inuu markaasi duuliyaasha Turkiga ee hadda Maraykanka jooga ay sii joogi doonaan ilaa iyo dhammaadka bisha July ee sanadkan. Washington ayaa Ankara u qabatay ilaa iyo July inay markaasi garaan go'aan ku aadan soo iibsashada gantaalada Ruushka ee S-400. Maraykanka ayaa sheegaya inuu soo iibsashada gantaalada Ruushka ee S-400 ay halis ku yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35 kuwaasi oo markaasi Turkiga iyaguna doonayaan inay soo iibsadaan. Maraykanka waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in Turkiga uu isku helo labadan hub oo ay kala sameeyaan dowlado xirfadaha xifaaltan dagaalka. Waa tahay daawadayaal warkii dunida aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigu Cali Cabdulqaadir Cali. Waa inaga inta, waana habeennimo. Talaada 4 ay soo galeedo taariikhdan waxay ku beegantahay 11 bisha 6aad 2019. Tan iyo warkan warka xiga hadduu Allah awoodo sare leh ugu golaado sida iyo amaan Allah.